بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عسكري ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland gaar ahaan ciidamada ka howlgala magaalada Cirgaabo ayaa naftiisa gubay kadib markii uu jalaaday gabar ku nool magaalada Cirgaabo isla markaasina ay diiday inuu guursado. Waxaana dhaawac askarigaasi imika lagu dabiibay isbitaalka guud ee magaalada Cirgaabo. Waxaana askarigaasi uu ka gaabsaday inaan ka wareysto xaaladdiisa caafimaad iyo midda jacayl ee ku dhacday. Istakarana sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland ayaa xaqiijiyay in askarigaasi uu naftiisa u gubay jacayl ay kaga baxday gabadhu muddo badan jalaa. waxaa dhacay isku daydii inaan isgubay oo askari ah oo arrintii saalala wada wadaagteen ilaa kaa waxaa helay jacayl dartii isu gubay anigaa soomaalin dhib badan ku keenay biliiska iyo gaar ahaan bulshada ka Cirgaabo oo dareen badan laga muujiyey kiiskaas wuu jiraa wuuna taagan yahay waxaa ula tacaalaynaa caafimaadkiisii mid maskaxiyana iyo midkiisii caafimaadba ula tacaalaynaa waxyaada cusbitaalka waxaana gacanta ku haya biliiska saraakiisha biliiska ugu horreeya taliyaha qaybta booliska ayaa dadaal badan ku muujiyey waa markii okay bismi illah ugu horreyn dabcan askarigan asagaa isgubay asaga wax isku sameeyey ilaahay subxaana wa tacala tiisa ma oonan gelin isbitaal ayuu yaalla wuu dhaawacan yahay sababtu isu gubeena waa maxay wax kale maahan gabar ayaa dabcan uu jeclaaday weyna isu diiday horta waxaan leeyahay arintaasi laba arinaan ka faa'iidaynaa macnaha ka faa'iidaynaa marka aan leeyahay wax laga yaab inay kula noqoto waxaan ula jeedaa ugu horreyn qof aad jeclaatay gabar ama wiil intaasa soo bandhignaa maxaan ku dhahay dad isdilay dad isgubay dad maxaan ku dhahay suncabay iyo wixi lamidka gabadha ugu dambeysay hadda ninkan marka la fiiriyo gabadha ka dambeysay oo suncabaysa oo soo gashay live tiktok mahayd waxsa soo kale kule baan soo bandhigay afar saddex bil afar bil meelahaas ama shan bil hadday u badato weyaan waxaan leeyahay horta ugu horreyn marka arrimaha noocan oo kale ah faa'iida ugu horreysa aan ka qaadanayna waxay tahay dhalinyarada aan siinayno cidda aada nafsadaada u goynayso ama aada nafsadaada u dhibayso dhib intaa la u gaarsiinayso sidee kula tahay adiga shaksiyadaada qofkaasi ma u qalmaa nafsadaada dhan inaad u goyso ma filaayo qalbigaadoo fadhiya oo degan oo xasilan in haa uy dhahayo laakiin waxaan ogahay adigoo jeceylkii iyo qalbigaada uu maqan yahay oo shaydaan iska kaa haysto inaad dhahayso waan ogahay marka haa nafsadeedan u quuraaya ilaa ma ogtahay filimaantii indhidaa inta la badsaday waxaa loo maleeyay agshamadan la jilaayo qofaa jecel dartada isu dilayaa meeshaa isaga tuuraay suntaada mayaadba waxa cabin mayaadba ha cabin suug ha waxay u maleeyaan inay run tahay markaasa qabqabqabqab tartiib wara beerka isgoyn xilda ha isjarin ha isdilin naxam run ma ahan marka mid waxaan leenahay marka aan ka faa'iidaysanayno filmaantaasi horta ma ahan maxaan ku dhahay wax runa waadna ogtihiin marka caatifad iyo emotion aanan jirin intaa iska raaraadiso adigoo markaasi qofkii dhahaya ha ku arko ilaan mugta badanaa yacni waxa loo sameeyo qofka kale ha ogaado inaad jeceshahay yacni pointaad caddaynaysaa waa sida marka pointigaad caddaynayso ha u caddayn makhluuq cid la abuuray oo alla abuuray subxaana wa tacaala gabadhan ama wiilkan aad jeceshahay haddii aad weyso waad helaysaa shaki kuma jiro bal waxaa laga yaabaa wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum siduu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa wax aad jeceshihiin laakiin cagsigeeda shar inay waxaa idin yihiin laga yaaba buu ilaahay subxaana wa tacaala marka ka waranba hadduu ilaahay subxaana wa tacaala waxaa iyo xumaanta iyo jecelka haddaad geli laheyd dhibaato reer deganaan la-aan xasilooni la-aan dagaal buuq balaayo inaad geli lahaydoo ilaahay kaa badbaadinaya ka waran arrin aan ku siiyo tusaale la yaab badan oo cajiib gabar ayaa waxay leedahay dabcan hadda waa qof weyn oo reer leh waxay leedahay codkeedaan haynaa dabcan waa dadka su-aalaha iyo talooyinka inta badan soo weydiiyeyna ka mid tahay dabcan ma ahna in codkeeda kuusoo bandhigayo hadalka dhegayso waxaa ku jira faa'iidooyin badan waa reer qof ah oo caruur leh waxay leedahay waxaa isoo martay sheekhow inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad he wiil aan iskuul ahayn aan jeclaaday oo aan weli baxde gaaray reer macnaha in wuxuu idhaho aan sameeyo markaasi kadibna dhalinyarada intuu igu bahdelo uu dhaho agtooda igu dhaho ma jecli sidaan weeyaan ayadaa iga daba ardaysa ilaa aan gaaray inaan isdilo inaan ku fakaro ilaa aan gaaray inaan isdilo inaan ku fakaro waan ka daba hari waayey familkeena ilaahay wuxuu qadaray inay meeshii kasoo guuraan ma ahan arrintayda laakiin ayaga ayaa go'aansaday inay meesha ka guuraan magaalo kale u guuraan magaaladii aan tagnay u guurnay
ولي قفكي قلبيه وكجرا وان سور راديا وان إمادة بس ان سور راعا اسكول كيان كر راديا مجو وحافد يان كر راديا عيرو يقوله سيلي سيلا وحي وان درتي سقور اديلي وان درتي سهردان قول معناها وناكسان او سيحان وهي سيلا حالك سأقول جني ايا من حلالكي دسو دونتي او مركاسي كان عصراء او دتك حافد كامي دهو كان عصي يا اسكا هستو ان معنى كان عصي وين ما هستو وان اديق ميغيرو تبكايرو هستا ايا يسو دونتي وحان إلي مايا معقول ماها فبالكي غائلة تريي والا إيوانيي والا إي بندقي إن بضنا لإي شاقي أذيغا قلبي يودي دي إن تاسو سانو أيان دلتي سقفكا عن أو قورسان واي مركا ساحان إسيري تري قورسو أوكي ده العاق تقفكا نو قسينا أما أتكهي ليسو ننكا كرادي قرشاها سان دقي تري قرشاها سان هاي دقي المهم سيدي كوغوساتي وي اوغالاتي العكت لا سيب اما بيلكي حوغا وحلو كاديكتا حوغايري ديكتا حوغايري كاديكتا والله خبا هادو حوغايري ديكتا حوغا مركو دبعا معكتي ونخلي هي نيك هذا فسح بيان هي وشيكتي وسيدي هذا كشيغيسو فسح بيان هي وشيكتي وحي ادي مغالدي اي كوغيد او ليري و اوغوري اما وي اوغورين ليري طبعا وحان كهدلينا وا مدو تقريبا شان سنه لح سنه لا سووريغي ايان كهدلينا غبداسي ay sida sameeyayso ay inta guur u diidanay haddana markay guursatay ay sida sameeyayso yani total ahaan maalinta ay soo guureen guurarkay diiday ilaa kan yani intaas oo sana ka soo wareegtay magaalada kale tagtay weeraadisa magacay ku raadisay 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 mise ma aaminaysa tuugada isbaarooyinka dhigta tuugada isbaarooyinka dhigta ee hada daroogistayaasha ee ku wada laga baxo inuu ku jiro ninkii qoftan nolol la yaab badan oo ajeeb ah oo ma sha Allah oo ay ku jirtaa noloshaas oo ku jira aragiisa markaan arkay tii waan qaraamay waxa iga dhaadici weys hebelkan aqaanay aan iskuulka ahayn inuu yahay waa iga dhaadici weys sanad badan aad u badan oo 20 sano lagama soo wareegan waa sanado kooban goorma baa sidaas u bedelay aadan u yaab waan qaadan waayay waa u tagay tiri qori waxa ista qori u suran markaasan ku yahay hebel waxa taqaana ii waran kala war heblaay haye ma haysa waa nuuray saay ha borsileeda oo gacanta la sii galaaya bismillaahir rahmaanir rahiim laakti borsada ku jirto anoo aan u fasixin ayuu la baxay oo ku soo salaamay xaafada aan malay waan ku arkay kala iska iriyay tiri oo been u sheegay xoolay uu qaatay asoon dabcan amar ka qaadan nafsadeeda la soo baxsatay waxay leedahay sheekhu maalintaas waxaan ogaaday aayada allee ah waxa jicishiin oo shar idin ah ayaa jirta yaqiiniyan qalbiga maalintaas si fiican u daadagto u gashay ninka sidaa isu bahdalay oo aan macnaha aan wax walba u sameeynaayo oo aan nafsadeeda rabin aan dartiis u gooyo xaaladdaas ilaahay iga ilaalinay subhanallah walilahi khayr bu kula jicil yahay ilaahay wanaag bu kula jicil yahay hadda waxay leedahay carur aan yeeshay sanada badan ka soo wareegatay dibadahan aan jooga maxaan ku dhahay nimca ilaahay subxaanahu wa ta'aala tii ugu sareysa u igaliyay yani wanaagaas ay sheeganaysa hadda ka waran marka ka haddoo mustaqbal u noqon lahaa ayadan isbaarada si wax ka dhigan hadso ma nolol isbaaro inaad dhigato dadisho dhacdo tuug noqoto ma jecesha adiga rag ahow ama gabar ahow ilaahay wuxuu kaa yaqaanaa allihii ku awaro wuxuu kaa yaqaanaa hadalkaas aan kugu soo celiyo Allah adiga ku awuray akhligaasi ku siiyo ku gabiyay wuxuu ka yaqaan dantaada dantaada adiga ma taqaan Allah yaqaan subhanahu wa ta'ala Allahumma innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam ilaha wada wada annama awudu wa atkaysa aw wa taqana wa hwa fahansanta annama fahansani qofkan ma garan kartid halku ku dambeyn doona mustaqbalkiisa ka halku ku dambeyn doona ma ogid sida darteeda nafsadaada ha u goyn ha isu gubin sun ha u cadin meel aad soo dhicin adiga qofkaasi tusaya in aad jeceshahay oo ku ogaado qofkaasi raga haada ama gabadha midaas waa qaybta labaad oo waxaan ka faa'iideynaa arintan oo aan faa'iido ahaan u qaadanaynaa rabaan inaad ila fahantaan arintan asal ahaan ma banaana taa waxay ahayd qofka inuu asaga wuxuu ku qanacsan yahay ama uu jecel yahay mararka qaarkiis ama badanaa ay tahay wuxuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala
la jecelyahay inay ka wanaagsan yihiin, macnaha wixii lagaa celiyo way ku wanaagsan yihiin. Taasaasihi tanna waxay tahay asal ahaan arrintan ma banaana, bal waxaad u imaanaysaa qofka wax alle wuxuu isku dilo isku dhibaateeyo ka soo qaad wuu isgubo qofkan. Ilaahay subxana watacala ma dilin wiilkaasi oo wuu noolaaday. Qofkii isgubay ku dhintay maalinta qiyaamaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiis sahiix oo tiro badan oo in badan aan idinla wadaagay, hadda waqti uma hayno aan hal idinku kaldhigdhigo, laakiin arrimahaasi kuwaan kaga hadlay ayaan ku fahfaahay axaadiista iyo aayaadka arrimahan ku yimid. Marka hadda waan ku hormarayaa. Rasuulka waxaa ka soo marka uu leeyahay qof walba wixii uu isku dilay ayaa lagu ciqaabaa, lagu cadaabaa. Kii dab isku gubay dabkaa lagu dilaayaa oo isgubaya maanta oo dhan, kii suncabay sunto maanta oo dhan cabaya, kii mindi isku dooxay oo bil isku dilay birto maanta oo isku dooxay isku dilayaa, kii isceejiyey maanta oo isoo ceejinayaa, kii isoo tuuray sidaas oo maanta oo isoo tuura. Yacni cadaab ayaa looga dhigayaa intuu isoo tuuray oo dhulka si xun ugu dhacaya, ama mididii intuu isgeliyo dhiig iyo balaayo ay ka dhacdo oo dildilaaco ayaa haddana nafta lagu soo celinayaa, dabcan nafsada laga qaadayaa oo dhimanaya, haddana lagu soo celinayaa suntii cabaya oo dhimanaya, xanuun dabcan iyo rafaad kadib haddana la soo noolaya intaasuu sameynaya. Marka cadaab hal ah yar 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 ayaad isleedahay isku dhaafi arrintan, laakiin waxaad raadsanaysaa cadaab socon doona jiri doona lagu cadaabi doono. Fahamkaada ha sarreeyo, iisan noqon keliya waxaan ii muuqda ayaan dabcan waxaa dartooda u sameynaya. La, ilaahay wuu diiday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuu diiday, caajalanii cabdii nafsah ow baadaranii cabdii nafsah, addoonkayga nafsadiisa ugula soo degdegay, falahu naara, naar ayuu leeyahay uu kama qaal calayhi salatu wasalaam. Ilaahay sidaas u dhahaya, addoonkayga nafsadiisa ugula soo degdegay, haye naar ha la siiyo, naar ha la geliyo, ha la cadaabo. Ma waxaad doonaysaa marka gacantaada inaad cadaab ku raadsato walaal? Arrimaha noocan oo kale ah marka aad maqasho, inta badan ogow shaydaanaa ka dambeeya. Qofka shaydaan wax u qurxinaya nafsadiisa waxay leedahay ila ina nafsa la amaaratun bisuu, nafsadu xumaanay dadka fartaa, ilaa man raxima rabbi, cidu ilahay u naxariista mooyaane. Nafsadaada markay ku leedahay gabadha darteeda, wiilkaa dartiisa, isu dil kada kada kada. Inkastoo askarigan qori ay u haystay nacam xawaayar arrin karolayaal baan ka soo qaadanaynaa, ama su-aal aynu ka weydiiyey halkaa, kala dooro qof waalan ama qabri, kaad kala dooranaysaa? Waxaad kala doorataa qof waalan ama qabri. Yacni qof waalan inaad guursato ama qaadato xiriir la yeelato, ama qabri in lagu geeyo haddii lagu dilo, kee dooranaysaa? Say kula ta. Waxaan ogahay dabcan qof waalan qaadana qof walba inuu dhahayo, maxaa qof raba in la dilo ma jiro. Naxam qof walba noloshaas iyo raaxadaas iyo kada iyo adduunkaasa la iska jecel yahay. Sidaa darteeda waxaan ula jeedaa hadda askarigan asagoo qorigii haysta ayuu he asagaa dib isku sameeyey gabadha ma unan dhibin, laakiin waxaan ognahay koonfurta soomaali inteeda kale waxaa dhacda arrimo la yaab leh aada u dhib badan. Askariyaa wax jeclaaday gabadhaa isu diiday bush uu dilayaa, askariyaa wax jeclaaday maba diidi kartaba, macquul ma ah, waa inay ogolaataa. Bal waxaa dabcan nasoo martay nolosheenna iyo qisooyinkiina soo maray ama soomaali soo maray ka mid ah in askar magaalooyin ay qabsadaan ciidamaha magaalo qabsanaya, tusaale ahaan yani dhibaatooyinkii aan soo marnay ka mid tahay oo qalbiga aan ku haysano. Magaaladaasi marka ay qabsadaan dadkay ka qabsadeenay markaas ciidamada ahaasoo aan way carareen magaaladay ka bixeen ama tuuladii ka bixeen, gabdhaha ugu quruxda badan xaafadaasi ayay hee xoog ku guursanayaan askartii meesha soo qashay soomaaliya ka dhacday. Nacam waxba ka ogtaa. Marka askariga qoriga haysta wuxuu aaminsanyahay gabar dabcan isu diidi kartaba inaynan jirin, marka wuu mahadsan yahay askarigan dabcanna ku koray ku barbaaray gobol ama maxaan ku dhahay magaalo ama deegaan dadkiisa ay jecel yihiin nabadda. Yacni waxaan ula jeedaa eeriyadaasi walaalkaasi askariga uu ka ahaa dadka ku nool waa dad hee halkay ahayd. Waxaan filayaa waa booliiska dabcan Soomaaliland guud ahaan ka mid yahay magaalada ceel gaabana weeyaan guud ahaan Soomaaliya dadkeeda waa musaalimiin, dad aan yani sida qofkan markiiba uu intuu hee qori qaato wax dilo ama gabadha uu dilo ama xoog uu familkeeda kaga soo qaatay wix lamidka way dhacdaa, koonfur ka dhacdaa, aadeeda uga dhacdaa. Marka wuu ku mahadsan yahay inuunan gabadhaa dilin, laakiin wuxuu ku khaldan yahay ilaahay badbaadshee inuu asaga sidaa isku sameeyo. Arrintaa way dhacday, iyaysan dhicin, allah idin barakeeyo.
حرام ويان معقول ما أهن مناسبك وما أهن مستقبلك هذا الدنيا إكال آخرات كل عيالي سأقف البو أن أنت أسمية وهذا فيديو من إزدارسية وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر.